madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad ku sugan magaalada madaxda gobolka Saaxil ee Berbera waxa uu hambalyo u tirayaa shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan shacabiga ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer xuska sanad guurada ka soo wareegtay 27-ka bishii May 1988 oo ku beegan Berri oo laga joogo 33 sano gudagalka xoogagii mujaahidiinta Aasanam ee qaybta Berri ay ka soo galeen magaalada Burco oo ay ku sugnaayeen ciidan cudud iyo awood badan oo ka tirsan xukuumadda amaba taliskii macanka gahaa siyaad barre waxana madaxweynuhu Xuseen mujaahidiintii Aasanam ee galay gudaha magaalada Burco naftooda u hureen inay dhintaan kana hortagaan ciidan aanay awood ahaan iyo sidoo kale hubahan midna aanay isu dhigmaynin iyagoona ku talagalkoodu ahaa inay u shahiidaan xoreynta dalkooda iyo dadkooda kana dhidhiyaan gumaadka iyo xasuuqii lagu hayay dadkooda oo xilligaasi la xareyn jiray labada duhurnimo waqtigaasi wixii ka dambeeyayna sida xoolaha ay ahayd qofkii la qabto in la gowraco ogona madaxweynuhu dareensan qiimaha maalintaas iyo maalmaha la midka ah ay shacabweynaha Soomaaliland u leeyihiin go'aankana ay ugu jirto maalintaas inay ka mid tahay maalmaha bulshada reer Soomaaliland ku weyn ee taariikhiga kana mid ah maalmihii halganka dib u xoreynta Soomaaliland ee mujaahidiinta Aasanam geerida ugu bareereen kuna gudoonsadeen dhimasho iyo dhulkooda oo xorooba maalintaasi iyo maalmihii la mid ahaana waxa ka dhashay suugaan taariikhiga oo ay curiyeen halabuur reer Soomaaliland oo maalintaasi halganka ku jiray iyo sidoo kale kuwa goobjooga haaba sidoo kale madaxweynuhu waxa uu hambalyo taalamida u dirayaa mujaahidiinta iyo sidoo kale shacabka weynaha Soomaaliland xuska sanad guurada ka soo wareegtay 27-kii May 1988-kii oo laga joogo 33 sano oo ku beegan gudagalka xoogagii mujaahidiinta Aasanam ay soo galeen magaalada madaxda Soomaaliland ee Hargeysa oo madaxweynuhu u soo horumariyay maadaama maalintaasi dalka oo dhan looga dareerayo doorashada wakiilada iyo deegaanka ee Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ducaynayaa dhammaan mujaahidiinta Aasanam ee ku shahiiday iyo intii ku dhaawacantayba halkankii qiimaha lahaa ee dalka lagu xoreeyay 27-kii bishii May 1988-kii oo sababay in gobolnimada Soomaaliland lagu waraabiyay dhiig una leedeen geesiyaal una agoomoobeen ubad badan oo maanta guranaya midhihii waalidkood u nafwaayeen oo maanta sababay inaynu xornimo ugu dabaal degno inagoo marayna nidaamka doorashooyinka xisbiyada badan ee Soomaaliland ee ka hana qaaday gudaha Soomaaliland xariir koosaar telefishinka Star Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.